Australia, Holland, English, London, iyo Saudi Arabia. Jaaliyadaas waa dadka sida aad iyo aad ka qiimaha badan ee lagama maarmaanka u taageera waxbarashada gaar ahaan library-ga, National Library-ga oo gudoomiye Ahmed Dahir iyo guddidiisu ay hormood ka yihiin. Wasaaradda waxbarashadana ay qayb ka tahay. ما هذا يعني هو قادم وح أي نمط على يرين تيسكير يعني على العقل جاوا ورسانيو وانستيوشن قرن وعفورتين الشيل الخصوص هذا مستقبل كان لوجو تلاقي لنا يشان أقون يل لايبرير أما مكتبة وح مرت ما كان كنا رفضيا فوسي محمد حسن وأبو دوميها أورك النومد كرب كهوين كي هو يوال مهران نمع محمد حسن سين محمد حسين كيسي يوسف نور عبد الغني يوسف عشرة أحمد داهر waa gudoomiyaha library-ga wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada oo inoo halkan inoo soo gunaanada dowladaha ah Ahmed Nuur Faahiye Cabdi Xasan Badmaah iyo Cabdi Salaam Xasan Cali iyo Umar Yusuf Umar iyo aniga oo ah Cali Salaam Jirde oo Cali waxaan ku soo dhaweyn doonaa hadalkay oo furi doona gudoomiyaha gudida qaban qaabada library-ga qaranka ama maktabada qaranka Ahmed Daahir Cilmi وهم هالنقيه وقت كا قالجا يا نصيص يا ذي قولوا جينا حاولوا بدن قرن خواه إنسان إن وحكلون ما هالنقيه إن علي عايش إسماعيل شردي ورنتي سنحقة قاد أبيني درارنا ولا شقية يدمان تذكر هالكل شقي ودي رنتي كالم تحوكا كقاطي دمان تي واحد شالين عن ذي المهالنقو إن أرك واحد نشكون نمد kulli muddo dheer baynu hawshan ololaha ku jiray oo aynu in kaalin xoog leh umadda dalka dibadiisa kaga maqanay reer Soomaaliland iyo dalka gudihiisa ay ka qaateen inay hawshi wali socoto qaybtii labaad ee ugu weynayd imkeenu gudagalayno in jaaliyadda dibadda ka yimid ee Australia iyo London iyo Holland iyo in wadanka Saudi Arabia oo odayadii runtii olola xoogaa markii aan Suuciga joogay hawsha ay la galay halkii joogaa kaalin xoog lana ka qaatay in aynu u mahadnaqno waxyaalihii iyo kharashaadkii iyo contribution-kii bixiyeen inaynu sheegno haddii aanu horreysiyo bismillaahi raxmaani raxiim waxaa Suuciga khaasatan خبر يو جويل بحيين لعد مرحلة اسكدرو واحد بحيين صدحيو صدن كن يشم بقول او هراء يو رياض او بحي سيدنا صدوية تون كن يشم بقول يليح استراليا او يوغنا ورنتي عبد الغني هرمود كاها بحب هي تضبية طبعاً كن هولن أو فوسي نقلت شوكتي يقولوا حسيدان صدح كن
ويجينا ينودي بدون إن شاء الله هنتي واحد شالي شاليتة سعودية أو أي مكان يقلش شغل مانتا عبد السلام حسن علي الدعالي يو عبد حسن كله ورقي أفرتك عشان شوقي ولا لحوقي لقلي إن والعقد ينتهلك تريد ينتهلك تي شاليتة كسوري صنعت لما يستري كان كين أنا يمكن كتشبتو أنا ما حد نخو واحد شعر أي نشالية ده كلا يتبدونا أنت كالمته ده كقطع تلك كودي السنة إن أورلها لسيح وشيو كالم حوجنا لقى قاتو واحد شعر هذا الله ده أنت كلا وحنو ضعف دونا كودي ده كلا يوم وده حضا يوسيرك إن واحد كلون شعر أي ده ما ينام أنت هالكلام ما حد نخو وحنو كسرنا هي إن مهمة قارو أي سيين دولة ما تشرتا ومدحوينو توكسو اللوغي أحمد محمد محمد سيرايو مدحتون يدا وإلا رولك اللي بريلي قد حينو ديجي لعاق بغول كنا أي وسارة دوح برشادو كدرتاي أو المروة سمسم عبدي عادن أي يدونا كالين حوق لي لا ما أنت هالبلوني إنك لشخيني سي هي شغالة وسارة دولمي وسيرة دولة أحمد نور باهية iyo wasiir badan oo kale oo ku jira wasiirka maaliyadda in wasiirka hawlaha guud Cabdirsaa Khaliif in dhamaantood iyagana waan mahadnaqaya maayarka caasimadda in waxana jecelay inaynu arrinkan muhiimadiisa siino walaalahaana inaan halka ka sii wadno videohana waxaan ogeynay kaalin xoog la ka qaataan in telefishinka qaranka uu horeeyay iyo warbaahinta kale iyo telefishinada kale dhamaantood waxaan jecelahay inaan imika kalmad iyagana inuu siino wasiirkuna uu inoogu insha Allah dambeyn doono waxaan ku xigsiinayaa Cabdi Qani oo garabkayga fadhiya oo ah jaaliyadda ee gudida hawshan ka wada Australia ninka gudoomiyaha oo nasiib wanaag inuu ugu yimid naariga ee Somaliland in adan reer Australian hay in farxad weyn bay noo tahay inaan halkan maanta ku gudoosino kuna wareejino lacagtii 17,000 US dollar ka hay in gudoomiyihii ururka Somatalis ee ah ururka gacanta ku haya dhismaha Somaliland National Library in kulli halkan in isaga sheegmeyno muhiimadda ay leedahay oo qaranka u leeyahay dhisida maktabada Somaliland National Library ee waxaan halkan isugu nimaynaa inaan dadkii lacagtan ka soo ururinay oo mahadnaqno una cadeeyno in ay gaadhay halkii loogu talagalay ee ahaa dhismaha ee dhamaato mahadnaqayna hadaan reer Australian hayna waxaan sheegaynaa inaan intee noqon doonin tii koowaad ay noqon doonto inaan ka qayb qaadano dhismaha ilaa dhameystirkeeda iyo wax walba horumaro dalkan in lagu horumarinayo haday noqoto xag waxbarasho haday noqoto xag caafimaad iyo haday noqoto horumarka kale ee dalka ka socdaba in Ilaahay ba mahadle tani waxay tusaale u noqon doontaa in qorshaha cusub ee dawladda Soomaaliland ay la timi ugu horeey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ah in ay shacabka iyo dawladdu gacmaha isqabsadaan si ay ugu talagalno una heegsano halkii ay qarankan ugu talagalnay inay gaarsiino ah horumar in alaaliyeynta suuragalba ah in faa'iidada ay leedahay Soomaaliland National Library waa baahi jirta waa baahi dalku u baahan yahay annaga indhaha ay ku soo aragnay in baahi weyn ba jirta waxaan u cadeynaynaa dhamaan bulshooyinka reer Soomaaliland ee ku jirta daafaha dunida aan warbaahinta u marinaynaa in ay ka qayb qaataan mar walba iyo meel walba ay joogaan iska abaabulaan ay kula soo socodsiiyaan in website-ka Somaliland National Library ama hargeysalibrary.com oo information dhameystirna ku jira haddii noqoto akoomadii in aad buu wadanku ugu baahan yahay marka waxaan idinku codsanaynaa in aad sida ugu dhaqsaa badan leh ayn hawshan in aanu dhameystirno iyadoo ay bilaabmi doonto laba bilood ama saddex bilood kadib haddii la yiraahdo in dhammaantiin in aad baan in salaamaynaa waxaan ku wajin doonaa Fursi Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha ururka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قهرت معها رجل نوردن، أوركان أو قارهان دمر عن سكوا بابلني، أيام بحي هدي أنت كصورني، لكن الله ليه ويناي لابري مكتبة عمل لابري إن شاء الله ونقلنا
مركز نقلنا ولوشي قدونا هذه لهي كدقو إنترنا دومر ومركز أوركيغا هذي أجار هالي قبالة أيام واحترنا مركز قبل كان أيو قدن بي مرود شاح إنت كلاودا وان رمانيش سنة دول بحبان كينا مركز إن شاء الله واحد كرتين دونا يمكن أولولي قوينا كالله وخاصة أنه مكترنا دانو والله أنا وضمنا شاركنا ده جيرمني تاعي ده بيجي كتاعي لمن دمان وده كارسينو وانا بدلنا نادين بارحت أي مكتبة عصير قشاب وحنا رجينا مكتبة ده منين نقطط ولو بهين يا رنتي خاصة وحويان تاريخ نيودن بارحت يدنا الله صادقه أنا وحنا أصلا عين تيم جاهدين تا أسلمتي إن خاصة لا إن تاسينا أي dad xil la iska saaro maxay heeday taan la dhigo oo taariikhdan oo dhan lagu soo ururiyo waxaan leeyahay halka ka sii wada oo ku mahadsiin axmed daahir iyo gudidba madaxweynaha oo ku hambalyeenaya hawsha weyn oo maxay heeday ka geystay waxaan leeyahay dad mahadsantihiin anaguna soo dadaalna hablihii iyo dhamaan waxuu hayaa qoladii ay soo dhiibteen halkaas ay dakar ka doonaan in maxay ay hawshii aanu ku wareejinay qoladaasi $3,000 marka insha Allah waxa rajaynayaa in maxay ay anaguna halkaa ka sii dadaalno inkastoo anigu soo wareegay laakiin hablaan kaga imanayo ana soo guurayo hablaan kaga imanayo halka ka sii doonaan walaal ila fadhiyaan ay maqlayaan marka insha Allah bismillaahi kareem waan soo dadaal doonaa Ilaahay ka dhigo inaa sintiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقاعد يقول محمد حسن from إنجلترا كايميد مقرر لمان والسلام يا سيد العربية. حتى نجيب هو نقضاء لبريرجا. لبرير وحوي يعني مسكح بالعينك ما شاء الله هو قف مركب بنتو وحكهرة ومقع وحكهرة أنا ومسكح مسكح يسمى ما شاء الله دقة قف مركب بنتو ودم تبلا يلا qofkii marku wixii ka haray hadaan laga ururin ama wixii ragii de taariikhdeenu haye ama halgamayaasheeni ama maxaa ku dhareey tacabkeeni aan maskax meel aan la dhigin de way nagu khasaara way qofna ma garan karo wixii qofkii uu ka soo halgamay qofba heeb lu soo halgamay wixii ka tagay hadaan meel la dhigin de wax wadanaan jirmin ahaana wadan walba taariikh ba ka hadha dagaalkii labaad adduunka dagaalka caynka dagaalkii way wax walba hadaan taariikh aan meel loo dhigin waxaan wadankaas wada jiraa uma aragno marka library-ga ma aha wax la dhayalsan karo wadan walba wuxuu ku dhisan yahay taariikh taariikhdana waa dawa wixii hadhaba qof walba wuxuu ka tagaa taariikh taariikhaasina meeshii la dhigay waa library ama maktabad baan ahaato marka dadka waxaan ka codsanayaa maanta in ku gubaabinayaan horena ugu soo gubaabinay inaan gacmaas qabsano library-gaasina si u dhamaan lahaa rag iyo dumar gudaha dibadba la iska caawiyo walo ahmed iyo rigi aan mahad ilaahay siiyay degso abable maskaxda keenay ba lagu taageero anagu hadii jeer wan garab taaganahay dibada hadda noqotay gudaha hadda noqotaba waxaan jeclahay hadii jeer in taariikhdeena aan ka dhigno tu jirta oo inaga lumin halkeen dhiganaynaana keedkeedna waxa weeyaan waa keed waa keed bala dhiga stock raashinka marka soo yibsato waxa la intaas keed bala dhigaya keedka maskaxda dadkuna waa keedka loo dhigayay maaha meel ciyaar ciyaar maaha wax la iska yiri oo library baa la dhisay oo maaha library wax weeyaan oo maskaxdi bilaanka intii hadhay wixii dhintay wixii ka haray halkii la dhigay weeyaan marka waxaan idinka barayaa hadaan jiin qurbajooga magacaasna waba yaraadagihii Soomaaliland iyo gudajoogaba inaan ku dadaalno oo in ku garabsiino wax walo la qabsada iyo wax walo gacmaha la istaageeraba waxay leeyihiin way socdaan marka please waxaan idinka barayaa inaan gacmaha is qabsano kaana hawsha ino taalana aynu gacmo isku qabsano seen wixii kale ino yaale naga dhiman han dee u dhameystirano. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiir dowladaha ahna ku simaha wasaaradda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb galay xafladan aan maanta halkan ku qabannay. Horta halkan aynu ka hadlaynay library waxa weeyaan institutions-ka ugu muhiimsan marka qaran la dhisayo. Marka talaabo hore loo qaaday oo wanaagsan weeyaan waana wax waajib ma garanaysaa ku saaran ummadda Soomaaliland meel walba joogaanba inay ka qayb galaan marka hadalka waxba sii badan maay hore loo yiri intii loo oran lahaa waxaan laakiin halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo jaaliyadda reer Saudi Arabia ee sida weyn uga qayb gashay
lacagta ay soo bixiyeen waan ku mahadsan yihiin waxaan halkan doonaynaa inaan uga cadeyno lacagtiina account-kii ku dhacday library-ga sidaan aan isku ogaano wixii dambe wax qabad ah wadanku leeyahay ama library-gu leeyahayna waan isaga iman hadii la hayra marka halkan waxa ku soo dhaweynaya Cabdi Xasan Kalax oo isna jaaliyada Reer Saudi Arabia bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo Cabdi Xasan Kalax waxaan dhamaamada jaaliyadka bulshada iyo umada halkan isugu tuu dhamaanteed oo ku xigo hagaasimaha guud ee wasaaradda iyo hagaasimaha library-ga dhamaantood waxaan leeyahay salaam aleekum anigu ka socdo dalka Saudi Arabia mandaqa sharqiga khususan waxaan day wixii hore oo dhan hore loo yiri wixii loo oranayay anigu waxba ku sii kordhin maayo laakiin waxaan u mahadnaqayaa dadkii jaaliyada ka tirsanaa ee nala joogay Saudi Arabia ee kaalinta weyn naga qaatay sidii aanu arrinka u wadi lahayn arrinkaasina ma ahayn kii ugu horeeyay iyo qaar badan oo wadanka loo qabtay intaba wax weyn ka qabtay waxaanu sii rajaynaynaa inuu inta ay ka badan sii wadi doono qolinka library-ga wadana waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa arrinka ay qabtay inuu yahay arrin muhiim ah oo wadanka aad loogu baahan yahay oo taariikh aan la qorin ay tahay marka waanu ku shijeeynaynaa waan encouragement ku siinaynaa waxaanu jecelaynaa halka aad ka sii wadaan annaguna waxaanu ogol lahayn inaanu wixii aanu qaban karno hadaanu dadka dibadda jooga khususan dadka jooga dalka Saudi Arabia wixii aanu la qaban karno goor wal oo kasoo gacanta midig baan idinahay nala soo xidhiidho noo sheega waan idin soo xusina halkaan aynu ka wada socon wadankuna wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan buu u baahan yahay hadaan wax la wada qabsanin waxba socon maayo hadaan wax la isku sheego waxba socon maayo wadankana hawl badan iyo kaalin badan buu soo maray wali halkii doonay lama gaarin dadku maalin boqol jiin baa shaqeeya marka jiinka shaqeynaya wax qabanaya waxaan jecelahay in lagu shijiciyo oo aan la nasabjinin loo sheego lagu hambaryayo lagu yiraa thank you shaqo weyn baad qabatay marka axmed daahir cilmi oo annaga halkan ugu yimaa hawl weyn hawsha ka galay waxaanu aada u sii hambalyaynaa inaanu hawsha halka ka sii wado aanu kaga hadhin isaga iyo wixii la shaqeynayaba marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa ilaahay marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka sabatalis oo ah ururkan dhisaya library-ga oo uu coordinator ama gudoomiye u yahay Axmed Daahir Cilmi Axmed waxaan la yeeshay Allahu khayr al-jaza ilaahay ka abaal mariyo waxaan aad qabatay waxaan kaloo u mahadnaqayaa clip yar oo ku jirta aan had iyo jeer arko oo commercial oo ninka la yiraahdo Raaga Cabdullaahi Oomar aad baan uga helay kowdi oo library-ga ma garanaysaa ugu ururinayo wax waxa weeye library sida ka warqabtaan adduunka ee library-gu waxa weeye wax meedal aan meel aan library lahayn waa meel wasiiro wey waa meel u dhamaatay galabti hadaa tagto makhaayadaha waxa ugu badan ee fadhiya waa caruurteena way nimada dugsiga sare ku jira iyo dugsiga dhexe inankii halku ka tagi lahaa library makhaayad buu fadhiyaa ama dariiq uu marayaa oo hablaha wadada maraya buu shiidayaa library-gu waxa weeye dhinaca akhlaaqiyaadka qayb buu ka qaataa dadka xitaa waayeelka ah ee wax akhriya ee aqoonta leh galabti ama subaxii waxay waqtigooda ku lumiyaan library-ga marka library-ga waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay cidda aan garanayna waxaan u sheegayaa war library la'aan waa nolol la'aan nololi ma jirto haddaan library jirin caruurteenuna ma noqonayso kuwo saqaafada iyo ku hormaray oo intelligent ma noqonaya waxa weeye library-ga wuxuu ka helayaa intaas oo buug wuxuu ka helayaa intaas oo imika marka research markaad Mareykan joogto ama Ingiriiska research markaad sameynayso meel kale tagi mise library-gu baa tagaysa halkaasaad ka baadhaysaa wixii aad doonaysa ka eegaysa maskaxdii baa lagu soo ururinayaa aqoonti baa ku soo ururaysa library-ga ama maktabadda halkaasaad tagaysaa aad ka helaysaa wax waxaan odhan lahaa dal iyo dibadba tuulo ilaa tuulo war library-ga waad garan doontaan haddaa maanta marka la dhiso baa garan doontaan macaankiisa odhan doontaan meel walba ha laga dhiso ama magaalo walba ha laga dhiso ilaa saddex shir baan tegey oo library-ga lagaga hadlayo magaalada Hargeysa Mansoor baan joogay oo jaamacadda Hargeysaan joogay waxa weeye wixii la wariyay ma ahayn wax laga filayay dadka waxa weeye waxaan idan oran lahaa waa library-gaas inaga leh madaxweynuhu dhul buu ina siiyay weyn waa dhul weyn waxaan oran lahaa war qocidii ku ballan qaaday ee markaynu Mansoor aynu joognay iyo markaynu joognay jaamacadda Hargeysa iyo meelo badan oo kale war hal la soo bixiyo oo hal la kordhiyo oo kontonkan dollar iyo tobankan dollar inaga daayo waxa weeye kordhiya library-ga hayna dhaafay annagu ka wasaarad ahaan sanadkii hore waxaanu ku daray 100,000 oo dollar budget-ka ayaanu ku darnay sanadkan waxaanu ku daray haddana aan ku idan la hadlayno waxaanu ku daray 100,000 oo dollar baan ku daray ayaanu ku daray waanu na ku dari doonaa hadii Ilaahay yiraahdo anigaa igani hadda iyo Axmed Daahir waxaan u baxnaa Finland
waxaan u tagayna qolal iyo finish library association waxaan doonayna inaan kula galgalnaano library-ga inta leeg baan dhisanayna waxaan kala nala gala qabto September maran ka soo noqdo xagga September mareeka ma tagiya taas oo kaan hadii Ilaahay yiraahdo aan sameynayo race green aya insha Allah biidnillaahi kariim aan hadii Ilaahay waxaan oran lahaa war shacabkeena reer Soomaaliland war meel kasta aad joogtaan ka qayb qaata Somaliland National Library wallahi wuxuu ino yahay laf dhabar buu ino yahay galabti wax weeye markan halka meel alaal meel aad istaagto mar gurigaaga markad ka timaado maqaayad yar oo xun baad fadhiisanaysa wax weeye hadii library jiro National Library ga inta tartaad halka waqtigaaga aad ku qaadan lahayd oo wax qori lahayd oo wax akhrisan lahayd marka waxan hadalkay ku soo koobaya waxan mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin hablaha reer UK mujaahidadan faa'isa oo fuusiya oo reer Holland een muxuu ahaa Abdullah Australia een Saudi Arabia ha dadkaas oo dhan waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen ee deeqsinimada leh war waxa hadaad ila nabigu wuxuu yiri saddex wax uma baa ku raaca qofku markuu dhinto saddex wax inta kale waa ka hadhaa waxa ku raacaya amalkaaga iyo wax la yeeso sadaqatul jaariya hadaad ama ceel u qodo ama library-gaas oo iska ceel deeceel waxba kama dhaco hadaad sadaqada ku darsato waxba iyo waladu saalix inaan wanaagsan ama inaan wanaagsan oo aad ka tagto ku ducaysa mar allaale marka dee ay markasta ku ducaysa kama waa ku soconaya camalka marka library-gan wuxuu ka mid yahay sadaqatul jaariya waa lamid wuxuu lamid yahay kuwaas uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo halkaas laga faa'iideysanaya marka ka qayb qaata tijaarta laftooda war waa kartaan oo waxa kartaan tijaartu inay lacag badan bixiso ugu deeqo loogu deeqo wax badan baa bixisaan oo aan meel munaasib ah aan gelin waxa weeye kani waa kii caruurtiina ila caruur baa leedahay tijaarta caruur baa leedahay caruurtiinu tagaysay adiga laftaadu aad businesskaaga iyo waxaaga ka research gareynaysay waxa weeye tijaarta lafteedu waxa ka qayb qaadato Somaliland National Library hadalkay intaas aan ku soo koobaya mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablahan inoo yimi ee sida fiican inoo sharfay ee inagala qayb qaatay Somaliland National Library iyo inamada Australia ka yimi iyo nimanka noodayada iyana ka yimi Saudi Arabia ayaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadan iyana u mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha library-ga Axmed Daahir Cilmi lacagti ee gudoomiye $3,000 waan ku sii waan ka ilaahay jisaysiyo in aad baad u mahadsantiin waan jeclahay mar labaad inkasta wasiirku aan waxba ka tegin waa aad ugu mahadnaqay jaaliyada dhammaantood runtii cimiga khaliijka ilaa 4 bilood baan marayay dalka Qatar Kuwait Abu Dhabi iyo Dubai Sacuudiga oo ilaa 4 magaalo ka tegay yacni jaaliyadaas sida ii soo dhaweeyeen iyo wanaagooda iyo sharafta iyo dadkeennu haddii ay yacni dee xagga wanaagsan laga maro oo la iskaashado oo waxqabadka inu wax muuqda u muujino yacni wanaagooda ilaa hadda imika qolada khobar oo kaan la kaftamayo waxaan ku yidhi malaa ducadii nebi ibraahim baa idinka calayhi salaam idin soo gaadhay yacni wanaagoodii iyo sharaftii iyo kalgacalkii iyo wadaninimadii ay muujinayeen marka dhammaantood jaaliyadda Australia oo runtii cabdiqani uu olole xooga ka galay oo intuu ila soo xiriiray oo qof haddaanu isagu isxilqaamin oona odhan aqoon iskumaanaan lahayn inuu garanay wuxuu yihi wararinkaad wadan waa arrin qiimelo wanaagsan jaaliyadii Australia ood garan kartaan waa qaarad dhan ay ila 10 magaalo isku mareen isaga iyo hablo badan oo khayr qaba iyo nama badan in ololihii uu galay 17,000 ay soo ururiyeen yacni waa qof qura waad garan kartaan maanta oo ka cabdiqani iyo saaxiibkii weyna la joogaan runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in odayada Cabdi Xasan Xali Kallax oo runtii aad ila shaqeeyay Cabdi Salaam Walaalayaal oo dulka dulkeena Anneesa neesa isa Akura disa
design. I want a Disney design. Bisa, bisa, kulka bisa.